قدر داقي يا مدان نقل سعوتيين وين سوقين إنه ورد دق دقه وحور بعدين تلمان تبي لا صحر يا أحمد فصيح دوب وين أو كتر صند اللي يلا ذا قرب كسر حدة يا مقال هذا دق حبور أحمد إنه لو ذا ور عصب وحدد صار عيا يا كور سنة إنه بال صوابها ولا صحر يا تلمان تي في إيه ور بعدين تو نهاية أحمد ور كسر ور بعدين تلمان تي في والله أبد ما سنتي وين دوا هي وحشر ورد دق دقه وحتى كسر قريب مقال هذا ترى بقى إسلا تقطكور إسلا وحلقة طي ساعد يصدن دقيقة كور عبد عادل حسن مدوبي أو كسوق نام قال إذا دربا هل كاسو يدولته كو ورطي عيدن شن نينو أحمارا وفردون كيتوبيا كميدا إيو وحا هل كاتقي وليو شن تن أحمار كلمة هو ماشا كشقيان يعود ييني إلا ديك سيدو كلية توب الغباء حتى لما قرنين شغال يتوبيان يعود وشقيان لمسي فانسنا يعيد اللي بورسة وحا لو دعو قرقي سيوكو يلا حافظة مباصن وحا أرنتا كعاوية دولته كون الرجالي قولي ديري أو أكو بشون كحقيقة إذا ماذا أربابا تناقي بوليسك مجالة الدرابة أردت أسمرك يا دعضي وحاك الله وصابها الله سيقبتي عبد عادل وصيبة شروع اللي ودوقي هاي ورا لقرنا يا صابت عبد عادل وخبتي وحد هاي أوكي مكا عبد عادل هذا ما حبسي بكو جراء كويا لما قال الدر دبا مسوالا قصو قاضي وحالا كان يتبتيقى ورق هذا وحي شيئا يعني إلا صواف دوبي مكا حقي وكسو بني هذا وحورا مكاي سامدا عبد عادل والله صواف دوبي وحالا دمحي ودد حق تكتيو وبحضين الله صور دقاقه dadweynaha xaafada mabaasanta ganaaya waxay bilaabeen mudaharaad iyo qaylo iyo inay damcaan inay kirdan kadib waxa loo soo dhaqaaqay xagga wadada shiniile waxaan la watay afar qabaal ciidamada new police iyo shiniile ahmaara ayaan halka joogtay maalmaha hore oo halkaas ku kharash gareynay waliba lacagta ugu kharash gareynay dadka soo qabanaya degmooyin badan oo deegaanka kamid ayaa abaar laga saar la biyo daamin naa noqon lahayd waxa dhacday in loo soo dhaqaaqay xagga degmada shiniile kadibna waxa la sheegay degmada gootaabi ka xageed inay si dhaqaaqayeen إلا هذا لما أقول مالجي أما أفضوب كالوج است عبد عادل أو هانجر هوجان كنا متقولي هذا مالجي إلا هذا لما أقول لكن لقى أفضوب عرنتها وحقيق ولا قى أفضوب مجانا درنا بقى لكن مالجي لما أقول يا إلا هذا عرنتها صور حقيقة والله هو حلا الشيء يعني أحد أسود شيء تزن دين عشني يوغا وتأفر قبل إذا كيسوا أفضوب يا أحمر دي اللي سوت هنا ومرك حاجة ترى بيسو شيء تزن حاجة قط طبيك فوق دقائق وحلا فيلا يا وطدك طبيك إني كسو وريجيان إني دي بقصة نقول يعني تذكر مرك مدارات كوضع وطدة كدريرا وطدة شنيلة وطدة حاجة تكتشف صورنا كعادة ترى بصورنا مرتين إني دي بقصة نقول يعني لا بد لا صادق لأني يا هو حاولنا حبيب أوها وزيرك حفيزك غربة شوكته يا عبد الله جزيلة وحفيزك غربة أي سنجر ورفع فينتا لا بد أن نقول هذا حكم ده عبد عادل نو يكتر قال هذا شرك شرويني قال هذا حسب بي بي أو السبب كان عيدت دي عبد عادل الله سيقطي ما دام أنت كهية تكملتي قربك سعيد بي بي وكهية ودوني شرويني إنه الله تقو هذيل الدنيا أما عبس أين كتر وحي هذين عبد عادل سوا صفت ذو حدوني إنه مقالي تكتشوك صن نقول كاس وكان عيو شرويني قربك سعيد بي بي يدق قال الله وقرني تدوينها يتدك بعينه الشركة أحد الدعية صفت ذي سوق تكتشي من بدل الجوذي أحد الشروينها كان عيا تكتشي صفت ذي مركز تكتشي سوق للجوذي نتكتشي كوسي سوق بعيد لكن الشركة قالها إنه يتوبيا كان عيا سوق نوقي قيم بين مولين قالوا إنه كتيرة السقي عبد الله جزيل الله بذا إيوه حبيب سد حزان مولي قالها إنه حسب بي بي بكم دين لا كمان صار كمان شروينها قالها إنه حسين نوقي قيم بين درت الدلوقة غلط أوكي هدي مركز إيوه شروينها كقيم قليل الله الحري dowladda federaalka Soomaadha hayso aaway masuuliyiintan shirka kasoo qayb galay xagee jiraan oo markaasii ogma imaanayso eedeyn Mustafa inuu rabo inuu cabriyo dadka muxuu aha kasoo horjeeda ama maamulkiisa muxuu aha dhalaysan een waqti haadirkan horta dowladda federaalka isbeddel bay Itoobiya ka dhacay aniga ka deegaanan laakiin waxaad moodaa wali inaan ku jirro wadada qodxaha badnayd hore loo qaaday horena loogu baabaa inaan wali raadkeedii si aynad moodaa laakiin arrinkan federaalku markuu ogaado waxa waxyaabo badan laga wadiin doonaa xubnahan golaha dhexe ahaa ee xalay la qabtay xogtooda isla saacadii la qabtay oo dowladda federaalku inay heshaab laga yaabo weyn ogtay xaaladda waxyaabo badan baa laga wadiin waxaad la socotaa iminka waxa jira abaara iyo waxyaabo badan oo umada saameeyay waan baa bisada aad u markii la yiraahdo lacagta abaaraha qad marsaynna dhig doonaba waxaanu ku ololaysanay garabka saxda naga soo horjeeday baan kaga ololaysanay sida ay hore u dhahayn lacagta abaaruhu awey markii la yiri xilligi doorashada aanu ku ololaysanay
arrimo badan ba bulshadeeda waxyaab badan oo naga khaldan ba jiro loo baahan yahay in la saxo dhibaatooyin badan ba jira dhalinyaro kaloo hore loogu xiray dhigaxbuur ba jirta dhalinyaro iyadoona cidna lasoo marin maxkamadda la geeyey ba jirta maxkamadda eega wiilka dhigaxbuur maalintadeeda lagu xiray oo kale maxkamadda la geeyey maxkamadda sharciga iyo nidaamka dowliga lama marin kiis caddayna laguma hayo afku gacanta saaray fiidiyo ciise lagama hayo afku gacanta saaray baa looga dhigayaa dacwo maxkamadda markii la geeyey ee leera kiiskiisu waa maxay afku gacanta saaray yaa dacwada looga soo marka afgacan saaridda hadda waxay ka noqotay deegaanka soomaalida dembi miya afgacan saaridda waxay noqotaba in lagu yidhaaho afku gacanta saaray waa kiis waxaan maumala in qodob ay kusoo darayaan ay toban sana ka dhigayaan in noqon doona waan umalan badiyey afgacan saaridu waa u bataydi iyo ona laf bataydi weyn waa adigu mar kasta dadka waxaa lagu shabadeeyaa marka hadda waxay noqotay hadda deegaanka waxaa ka socda cunahay afkan adahayaa oo ay dadku ku cabirayaan muxuu ahaa dareenkooda maamul xumada iyo cagajugleynta iyo cabrinta ka jirta deegaanka marka xaaladda magaalada muxuu ahaa dhagax buur oo iyadana muxuu ahaa dhalinyaro badan oo adigu aad ka mid ahayd xataa ilaa hadda weli la ugaarsanayo xaaladda waa sidee hadda xaaladda dhigaxbuur aad bay iyadu u gelgelinaysaa lagamana saadaalin karo wax war laga bixin karaana maaha waa xaaladaan ilaa iga laga saadaalin karin waxaad moodaa dhigaxbuur in xitaa laga dabacsan yahay waxyaabahaan bini-aadmiga laga damacsanayn xaaladda dhigaxbuur aad bay u gelgelintay weliba isla waxyaabaha dhigaxbuur loo soo eriyanaya waxaa ka mid a waxaa jirta waraysiyadaanu siinayna inaan la hadlayno gobollada deegaanka uu ka kooban yahay iyo degmooyinka maamul magaalooyinka waad arkaysa maanta gobolkii doolaha kusoo biiray oo shacabkiisu ay mudaharaad sameeyeen kadibna afka gacanta ay saareen diidan yihiinna arrintan waxaa jira afhayeenkii hore ee barbaarta city oo isna maanta hadlay oo arrinta ka hadlayey khaladaadka dibucurashada lagu sameeyey degmada gotabiki oo dibucurash rabaa naga ilaa eegana maamushalaha waxaa jira degmooyin badanoo cabasho soo sheeganaya waxaa jira xaalado badan oo qalifsan abaar waxaa jirta hooyo maalidhawid hadlaysay oo weliba la wareys laga qaaday oo lahayd laba cisho cunto ilaa shalay cunto maana cunin bestaybaana waan oomana xitaa gaajan line dhabeelay oy dadweynuhu raadinayaan ilaa eyka goobta ku nosha iyadoo la sheegayo gobolka shabeelle degmo kamida qabale kamida oo degmooyinkiisa qabale kamida inay joogto dhibaatooyinka noocaasi iyadoona haysata ayaa lacagtii abaaraha xitaa loogu talagalay lagu kharash garaynayaa in shacab lagu soo qaqabto oo mas-uuliyiin lagu raadsado oo dhalinyaradii lagu raadsado oo hadho markii la yiraha lacagii xaggeed marisana dadkii nagu kacsanaa ee nagu mudaaraadsan naga soo horjeeda aragtidaydii diidana isku fikirkana ayna garabka socota yaanu iskaga qabanoon ku kharash garaynay deydigoodii iyo qaqabadashadoodii inay ilaahabay xitaa u socdaanba okay hadda shir weyn baa loo balansan yahay garabka sixidda iyo welibana muxuu ahaa odayaasha waxgaradka oo loo qabtay inuu ka dhaci doono shirkaasi hotel sahal hotel sahalna waxaan ognahay inay ciidamadu ay mar kasta weerar qaadaano galaan ma kula tahay shirka axadda inuu hirgeli doono mise waa la weeriri doonaa bay kula tahay haddiis la weeraro maxaa ka dhalan kara halkaas shirka horta hadduu isku daydo dowladdu inay weerarto waa shirkii ay ku fashilmi lahayd shirkan waa shir dhammaan dadweynuhu dhan ay isugu imanayaan waa shir la doonaya aragtida dadka fikirka dadka iyo dadkeena tabaaleysan ee abaaru ku dhacayba in halkaa laga dhex caawiyo in ummadda looga birmado in ummadda wax lagu siiyo hadday shirkaas soo weeraraan dhalinyaradu waxay diyaar u tahay cid walbaana ay diyaar u tahay iyagoo naftooda u huraya inay shacabkooda isbedel su ugu dhaco ay dartood u dhiman karaan ay dartood naftooda u huri karaan ay dartood qadiyadooda ugu dhiibi karaan ay dartood dadkoodu si ay isbedel u helaan dartood wax walba u samayn karaan xaaladahaasoo idin iyagoo dadku raalli ka ah iyo u samaynayaan waana shirkay dowladdu ku fashilmi lahayd shirkan dadka ka qaybgelaya qaar baa xildhibaanaha xasanad bay leeyihiin lama xidi karo waxaana la doonayaa in la rashbo qaar baa fikirka diidan waad la socotay maalin dhaweyd shirka baarlamaanka in lalahaa la ansixiya khamrida in canshuur laga qaado waxyaabahaanaan hore u arag baaba xitaa nagu dhacaya waa subxaan allah degaankan waa degaan muslima bagiyada ribada hala ansixiya ina lahaa wadarkiisa ummaddu maanta badbaada u baahan tahay ummaddu maanta badbaada u baahan tahay ummadda maanta haddaanaan badbaadin maanta haddaanaanu birman maanta haddaanaanu qaylin ma jirto maalin dambe meel looga soo noqon karo ma jirto xaalad la badbaadin karo xaalad loogu birman karo xaalad loogu noqon karo xaalad saadaa laga bixin karo waxay rajada ku dhacaysaa god ummaddanna waxay noqonayaan umma mar dambe aana loo noqon mar dambena aana loo yeerin okay waxaa wararka nagu soo gaarayaan maciishadu inay cirkaa gaadhay oo dadku xataa qaarkood ayna awoodayn karin oo siciir barar badan uu ka jiraa arrintaasi maxaa sabab ay kula tahay ma muxuu ah dhaqaale xumada ethoobiya ku dhufatay miyaa ma musuq maasuqa deegaanka ka jira miyaa oo dadku aynan haysanin shaqo iyo muxuu ah wax ku iibsadaan siciir bararkan maxaa keenay hadda isbedelku markuu dhacay gadbada sonkorta waxaa la siin jiray 750 riyaal maantana waxay maraysaa 2600 oo riyaal gadbada sonkorta sababahaas waxa keenayna waxa weeyaan lacagtu waddankeeda waxay qiimo yeelataa marka lacagta waddanka dibadda aan looga saarin
marka maalin kasta 100 kun oo bir oo Itoobiyaaniya ay waddanka gudihiisa lacagta uga baxdo waxaa burburaysa sarifka iyo qiimo dhicii lacagta ayaa hoos u dhacaya kadibna waxay kugula doodayaan sarifka dollarka oo kacay baa micishada qaaliyeysa sarifka dollarka waxaa ka cinaya lacagta waddanka oo dibadda waddanka uga baxaysa lacagta saaraya lacagta yaa saaraya oo ka bixinaya waddanka ma arkaysid nin mas-uula aqal soomaalina ha noqdo hadduu qofku miisaaniyadda waddanka gelinaya aad baad u farxaysa oo waddanka gudihiisa uu dhisay aqal soomaalina ha noqdo guri yar ka dhex dhisay ama waddanka gudihiisa ama cid wax siinaya ama cid wax u dhiibayo xitaa dadkan waxaad moodaysaaba in lasoo dhaariyo iyadoo waddanka dhex joogaan dadkii laysla jiiray xilligii nabadgelyo la-aantu ay jirtay ee ururka onalafi iyo dowladda ethiopia isku dhacsanaayeen dadkii laysla jiiray ee kabaha laba kormaray ee waddanka sii joogaan yaa waddankii waxaa qabsaday oo soo degay dad loo baahnaa xagardheer iyo ifiya dhadhaab intay ka yimaadeen in dibidejin iyaga loo sameeyay ahayd dadkii waddanka sii joogana xilka loo dhiibo dadkii waddanka sii joogay sida qaxootigii iyo dibidejin laga dhigay dadkii xagardheer iyo ifiya dhadhaab naga yimidna maamulkiibaa naloogu dhiibay isdaba marku halkaa ka dhacay ayaa keentay maamul xuma inay dhacdo oo dad bulshadeen u dhaxayno u dirnacayno markii udii hore makhaayadihii xoshada su-aashan jiro xitaa maamulkan ganacsi u arka inay tahay okay marka lacagta waxaa leedahay kuwan maamulka ayaa ka saara waddanka oo meelo kaleeto guryo ka iibsada miya iyagaa ka saara waana loogya waana la xaqiijinaya wax la garanayana maa iyaga laftigoodana waa la wada garanaya waxaa jira rag saddex rag lacag la siiyo wataa la joogo lacagta lagu soo hagaajiyo oo sii qaada nin baa lagu leeyahay 300 kun oo burbuqaata maalinta lacagta lagu soo hagaajiyo oo bangiga geeni oo meesha kale ku shubay bal waxyaabaha dhacaya dhan okay waa arrin la yaab leh wax badan baanu ka hadlayna haddaana warbaahinta tilmaan tv musuqmaasuqa eexda iyo qabyaaladda ka jirta deegaanka lacagahana muxuu ahaa budgetka loogu talagalay dadkan wax loogu qabto hadday noqoto abaaraha hadday noqoto mashaariicda hadday noqoto waxbarashada isbitaalada iyo wax walba siday ahayd looguma fuliyo waayo 22 bilyan oo bir baa la siiyaa budgetka dowladdii cabdimaxamed cumar tanaa ka budget badan haddanana dhibaatada dadku ay sheeganayaan waa wax aad maaratay u badan oo abaaraha iyo shaqola-aanta iyo dhibaatooyinka marka taasi waxaa sababaa leedahay miya lacagahan aan la gelinaynin dalka ee lagala saarayo xataa aan guri lagu dhisanayn magaalada waddanka dhexdiisa miyaa kaliftaad u leedahay mise waxaa jirta muxuu ahaa musuq maasu kalaa jiray arrimo kaleto inaa ogeyn inagu musuqu isagu xarkuhu goostay lama odhan karo musuqu baana musuq ma jiro lama odhan karo musuq waxaa arkuhu goostay weli maana maqal madax xafiiseed maaliyadeed ama guddoomiye degmo ama qof kastoo meel qof meel kale mas-uulkaa yaa intii la xisaabiyey oo hantidii ku goday dib loo weydiiyey ama xisaabiye ama gudda xisaabaadoo lasoo diray baa dabagal halka mashruucaa kusoo sameeyey intaanu joogno isbedelku dhacay weli maanaan maqal waxaa kaloo jira dadkii iyagoo saasoo abaaraysan oo dhibaatadaas ku dhacday yaa intaas oo nin oo shaqaalo dhallinyaro ayaa mar kasta IT-ga laga saaraayo la eryaya waxaa loo ogolaaday in qofka la shaqaalaysiinaya degmadu inaada meeshaba la keenin miisaaniyad mashaariicdan la sheegayo hal mashruuc oo weyn oo la dhigi karo ilaa maanta waa la fuliyay ma jiro xukuumadda waxay tagtay dhagax madow waxaa lasoo furiyay mashruuc biyo xireenka dhagax madow garbu kasoo wareegay madaxweynuhu biyo xireenka dhagax madow markii la tegay madaxweynuhu saa ugu yimid biyuhu sii daadiyey mashruuca biyo xireenka lacagta ku baxday iyo lacagta socdaalka ku baxday lacagta socdaalka ku baxday baa 180 kun oo bir dheereed marka mayaan ahayn agaasinka xafiiska waaxda waraabka intii la diro uu tago mashruuca biyo xireenka la furo uu tago uu agaasinkaas gaari yar loo dhiibo shidaalna loogu shubo ebelkiisana la siiyo inuu xariga kasoo gooyo inta lacagta ku baxday 180 kun oo bireesii dheeraansa kharashka socdaalka ee ku baxay taasi maxaynu odhan karnaa waa jeedin odayaashii mudanay madaxweynihi inay su-aal weydiiyeen dhagax madow markuu tegay saddex odayu kasoo kaxaystay jigjiga la socotay dhagax madowbay iska dhigayeen su-aalihiina iyaga weydiiyey bulshadii qaryada kusii noolad iyo dadkii meesha sii jooga dhibaatada ka baxay su-aala bayna weydiiyey saddex oday oo jigjiga laga soo kaxiyay baa su-aal weydiiyey arrimaha noocaasi minaan odhan karin bulshadii aad adigu maamulaysa haddaad adigu isla bulshada aad khayaam inaad khayaamta isku dayda ka war haddaad isla bulshadiinaad adigu wareerisa ka war dadkan adaa xukuma inaad xitaa beenu sheegtay inaba diinta islaamka oo kaleyn waa inaad mas-uul kugu sarreeyba tar waxa waan idin qabannahay waxa idinma qabanno keliyeed ceelka gurdumi laga dhisayey ee mashruuca ahay biyoxore biyihii ceelka laga jabinayey wiishkii ceelka jabinayay gurdumi waa ka daraad laga soo kaxeeyey ee leeris ka soo dhaqaaqay wiishkii soo dhaqaaqay dadkii waa ka cabaadayeen biyo la-aan aylaan ha nala birmo canshuur baa nalaga qaaday dakli baa nala qaaday xoolo dhaqatadii canshuurta laga qaadayay ee marka loo baahanayay maanta ka waran haddaana isla iyagii biyaha loo shubi karin oo nagoyin biyo cudugeysaynays haddii inba meel ku baabaaday maanta abaartan haysataa xoolo oo keliyata anagu badbaadadeed waan igu lowlay bulshada see loo badbaadiyaa baan maraynaa bulshada see loogu birmadaa war xukumad dadka ka dirnaxaysa ama dadka ka daqanaysa meesha ma joogtee bulshada cidda u birman lahayd ama badbaadin lahayd
سينو بدبدنا المودين كي وضي نقامات كي وحقرت كي أخويان كي ورنتين وتشن ومدين يولو بدبد سنة نمرينا اتكن حيس او كلمتر تو مدين ويبا بدا عالم كون ببليش مو بخلفانا ببليش مو العالم كسكوه الران أبدا ما سنتا هاي كاسوحوها أحمد فصيح دوب ويني أو أهدا ليرادا قرب كاسبدل دوكا تاقرسن كان مدأة أو كسوغان بغالادا لغا حبور حارمتا قبل كتشرر أبدا كاقا معنين أحمد ورايسي عالنا سيسي